السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام لمعنا أصحابتي نقالقة أصحابتي نقالقة سيتين في عنتين من نبت قبتين إلهي إذا كيس وإذا رجينا ملك سعدون كجوكتان إيسو دوادة نوسو دوادة إن شاء الله يال قيري فرحة لسو دوادة إسكو سو نقط كلو ناكسين حقين شوقنا حقا هو سوى قولك الدهبك حقا كلانا as usual قولك ماموانو يا صاحب دقالقة أما شنال كماموانو يا صاحب دقالقة سو دوادة غيرت welcome welcome qolka dahabka ayaan taa ka maqnaaya qolal badan aan ka maqanahay iska sabra yaa maamada dajabana haddii tabi kala bambiina garbafina meel ka saasay dus u dheele laakiin dus si waa yare ila garta qun yar socda iska noqdo ina iska qirta waayo soo dhawaada haye qadaysta smoothie-ga u jeedinaan maleena quruxdi hanaanka tonic ay u tahay tonic wixii quruxdu fiican anti-aging xagga ugxaantana ka dayo because ugxaanta waa hagaastaa waa baaba'daa waa shuuqdaa waa yaraataa waa naxuustaa waa baaba'daa waaba la waayaa so dhoodhoojin.com wax allaale wixii korkaaga kor u soo qaadaa kor allah kaa dhigay oo dabiiciya oo wanaagsan oo natural eh isku qabooji okay waxaa lagaa rabaa insha allah laba koob oo biyahaasa hal qaado oo siidkaasa hal qaado ama laba qaado oo teaspoon ah oo maaragtay budadaana hal qaado ama laba qaado oo budadaana hal qaado ama laba qaado budadaana laba qaado oo budadaana hal lean half kit rag isku shiido boost ya ka hele boost hani waa ku darsan kartin ya macaan maleh laakin hadaa doonto waa ku darsan kartaa soo qaadaysaa saaxib yaa waa ka saa listigi xagga korna ku yaal xagga hoosna ku yaala linkiyada oo dhan waa diyaar adeeg asmeesteen gurigaaga qaanadada inta saa u furtay isku roona data mar hore adeeg wada sameysatay waa ogtii waa nafaqadiina uu ku soo celinahe hadaad haysatana listiga qaado hadalkayga maqleysa listiga hoos qaado soo uruurso isku shiido iska fiqso hadaa isku roon ahayn oo dhameysh iska dhex fadhiisid qolka dahabka ama qolalka hoose waxaan ka qaban karaa hadda le listiga qaado linkiga taabso okay waxaan u maleynayaa waa ko labo saddex afar shan lix iyo habad lima dhanaan fresh ama half kit so lixdaas labo lixdaas waa 12 meesha idii taalo lix kamida waa amazon.com lix kamidana waa amazon uk so lixda adiga aad tahay doono ama listiga qoro dukaamada ka soo adeego gaabdhihii qof walba xusulkaa u duuban iga dabagee quruxa deeta caafimaada deeta hormoona deeta ogxaana deeta caadaha deeta kor iyo wadwaa marka i love you so much waa kabiiba waa inoo adeega kale sida idii tuugtuugayda waa seexseexateen waa inaan tooshka idinku ifiyo smoothie meesha ayaala gab igu dhihi gaare yar aan ku fakade dayko tooshkiina idinku ifo waaye skuroon muruqa taalnaa maasha allah daas smoothiga iga daadan gaare dayigo waa la wada cararay ayuu nooca la fuuqsanoo haayaa ila garo adigana carar ord wax fuuqso naftaada jeclow haye reer dahab waa idiin soo noqonaa insha allah iyo bashaala nafaqadan ugxaan kubcinta waay quruxdii hanaanka waay ila garo waay labadii bilood ugu macaaneedan galnay oo programka marka si fiican dhaga fiqfiqan soo taagta ii soo dhawaada noo soo dhawaada listigii ku soo galana rar xuduntu ku xira maahana tunka saaro i love you so much allah kugu sahlo amurtaada dhammaanteenba amurteena abshir allah ku sahlo waa ka biibahe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu